بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داود يا لها الكنواة تلفشن كعالمي غاي رايس تي في وحاد كسو دباتان واركيني هبيني مقضبضا وقدر كرون وحاكم داه مدقى كمال غاركا يدور الشدا وصير رسميا وشاعي كرسيقا وكفر ييقا سميه هايدا نبطسو قده يسير دونك قرنك ماهد محمد سلاد ودوان لقبان دونو حلي بانا دا قلاها شعب كي بارلمانك فدرالك الصوماليا ولوقي بيه هندس شرعياتك هي هذا نبض سجدة يسردون كقرن كصوماليات. إيه مقالة لاس عنو ده يحرم تقبل كاسول وشروين وقفر مي. وحجرت كي دخل كديجا نداز. إيه ما ملك قبل كبنادر أو كل نقاة علم الدين كقب جلي الشرك دوان كسو جب جب وجودها مقالة مقدشو. إيه قدام بين حرير كقبض عقد صوماليات أو ما تده فري ترتن لاقبتي. هل يدي هر كقبض عقد يدلك. هجاك دا وديال انتاس وحين قدام بده ورك إنه كوبض وقدر كران هات إنه بحات كسو دواتان وركي أوفيتسن. isku soo noqon doonaagsan daawad yar aan ku bilaawno warkeena gudiga doorashada ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen inay dhawaan qaban doonaan kursiga u bineeyay gaasmihii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad wariyeena fartuun cali ayaa qodobkaas ino faahfaahinaysa gudiga ku meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka dhiman baarlamaanka federaalka ayaa maanta shaaciyay xilliga la qabanayo kursiga uu baneeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Issa Mahad Salaad kursigan oo tiriskiisu yahay 174 ayaa deegaan doorashadiisa taay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxaana gudiga uu shaaciyay doorashadiisa dhici doonta kooda bisha soo socota ee February gudiga doorashada ayaa sidoo kale dhawaan shaacin doona xilliga la qaban doona doorashada kuraasta kale ee ka dhiman golaha shacabka kuwaas oo ku jira kursiga uu baneeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hore inta aan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabin Agaasimahan Issa Mahad Salaad ayaa ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad iyadoo bishii February 17keedii 2022 uu markii saddexaad ku guuleystay tartanka kursigan kadib markii ay tanaasushay Shamse Cabdullaahi Maxamed Dowle xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyay hindis sharciyeedka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wariyeena Faisal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas ino faahfaahinaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen halkan oo xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulanka maanta xildhibaanada golaha shacabka waxa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshiru iyadoona ay soo xaadireen 146 xildhibaan waxa kulanka maanta ajendiisu uu ahaa aqeybinta aqrinta labaad ee hindisriyadka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka sidoo kale waxa xildhibaanada golaha shacabka maanta hor yimid xubno ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe kulan kulaha magaalada Muqdisho isla markaana uu soo gabagaboomay warmurtiyadna ay ka soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen kulanka ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed sidoo kalena waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan majmaca culimada Soomaaliyeed waxa runtii Muqdisho maalmahan ka socday shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen taas oo culimada Soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareesteen sida aad la socoteen waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii la soo saaray in la dhisi doono hay'ad culimada Soomaaliyeed oo hay'adaha dowladda ka mid ah dabcan taas waxaan rajaynaynaa hadii hay'adaha dawladda la yiraahdo waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo la soo marsi doono si ay muxuu ahaa iyaguna ay muxuu ahaa ay hay'adaas u taageeraan oo maadaama ay muxuu ahaa shacab golaha shacabka uu matalo shacabka Soomaaliyeed hay'adaasna ay noqon doonto hay'ad hadda kadib shuruucda saadugsuntiin baarlamaanka waxaa la keenaa shuruuc kala duwan shuruuc taabanaysa qoyska shuruuc taabanaysa amniga shuruuc taabanaysa xuquuqda kale muwaadiniinta Soomaaliyeed intaas shuruucna sidoo kale diintiina way taabanayaan marka maadaama marka ay labaduba kala maarmin iyaguna ay hadda kadib aan rajaynayna in ay filteray doonaan wax kasta oo diinteena muqaddaska ah waafaqsana ay muxuu ahaa culimadu ay ogolaansho ka bixi doonto wixii kalena ay ka tala bixi doonaan sidaasna baarlamaanka uu ku ansixi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo waa sidaan u fahannay iyaduna waxaan rajaynaynaa in ay sidaa loo marsii doono waa mahadsantii haddaanu nahay golaha shacabka xildhibaanada waxaanu aada ugu faraxsannahay shirweynihii labaad culimada Soomaaliyeed oo soo gabagaboobay magaalada Muqdisho
runtii waxaan ku faraxsanahay in culimada Soomaaliyeed doorkoodii shariifka ahaa aad ku wanaagsanaa ka qaadanayaan bulshada iyo xoreynta dalka iyo dawladnimada iyo culimadii in la walaaleeyo waa shay aad u qaali aad u wanaagsan oo loo baahnaa waayo waxa jirtay in dawladdi kacaanka iyo wixii ka dambeeyay culimadii dawladnimadu ay aad u kala fogaayeen kadib marka qayb ka mid ah culimadu lagu xasuuqay dawladnimada magaca dawladnimadu marka in mar kale xidhiirkii aad u wanaagsanaado bulshada ay u fiican tahay dalka ay u fiican tahay waana wax aad u wanaagsan oo aan aad ugu faraxsanahay golaha shacabka daanu nahay guud ahaan bulshada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadana waxaan ku boorinayaa in doorkaasi wanaagsan ee dib u furmay la bogaadiyo la dhiirigeliyo culimada qayb ka mid ahna culimadu maanta baarlamaankan u soo booqdeen iyagoo warbixintii iyo wixii shirkii u socdayna soo gaarsiiyey sidoo kale dardaarankoodii ku aadanaana halkaa ka yidhi marka waa wax aad ee aad loo bogaadinaya in dawladnimadii iyo culimadii ay isla jaanqaaday dalkeena iyo xoreynta ayayna wax wanaagsan u noqon doontaa Faisal Cabdifaarax Rais TV fila Hargeysa Muqdisho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka furmay shirweyne looga tashanayo ayaha dadka degan deegaanada Sool Isnaag iyo Cayn iyadoona maalmihii la soo dhaafay halkaas ay ka socdeen rabshado u dhaxeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta oo Sabti ah waxaa ka furmaya shirka ay ka tashiga dadka degan gobolada Sool Isnaag iyo Cayn shirkan oo qaban qaabadiisa ay soo socotay maalmo badan ayaa waxaa ka qayb galaya wax garadka dhaqanka garaadyada iyo isimada iyo qoyaanka ka soo jeeda deegaanada goboladaas waas oo shirka ka soo saari doona go'aano xal u ah masiirka dadka degan deegaanadaas qabsoomida shirkan ayaa ka dhashay kacdoon kala duwan doona dadka ay ku doodayaan inay isaga dul qaadaan dhibaatooyinka muddo soo jeetimay ee Soomaaliland ay ka geysatay deegaanada Sool Isnaag iyo Cayn banaanbaxyo rabshado wadataa ayaa dhowr jeer hore waxay ka dhaxeen magaalada Laascaanood iyagoona sheegay in dadka deegaanka ay ka soo horjeedaan Soomaaliland dhawaan ayaa isku soo bax lagu soo dhaweeyay garaadka deegaanadaas oo lagu magacaabo garaad Jaamac waxaa dadka deegaanka isku soo baxeen iyagoona qayb ka mid ah magaalada Suray calanka Soomaaliya waxayna sheegeen in xilligan laga bilaabo aynan shaqo ku lahayn Soomaaliland ay ka tirsan yihiin diyada Soomaaliyeed dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale waxaa shacabka deegaanada Sool Isnaag ee dagaal ee foolkafool ugu hortageen ciidamada Soomaaliland iyadoo halkaas qasaare dhimashay dhaawac ka dhashay ugu dambeyn wax garadka iyo odayaasha dhaqanka Laascaanood ayaa waxaa go'aan ku soo saareen in ciidamada laga saaro magaalada Laascaanood iyadoona saraakiisha ciidanka Soomaaliland ay ku raaceen bilowgii kacdoonka ayaa waxaa ka dhashay qasaare dhimashay dhaawac iyadoona ciidamada Soomaaliland ay gaarsiiyeen dad riyada oo aanan hubaysneen xukuumadda Soomaaliland ayaa wiil ka qoosan rajada ah in Laascaanood ay maamusho waxa sida xeeladeyaasha military ay aaminsan yihiin in Hargeysa ay ka daawaneyso loolanka siyaasadeed ee ka socda Laascaanood dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda si taxadir ah ula socota shirkan ka qabsomaya magaalada Laascaanood waxaana la filayaa inay taageerto walmurtiyeedka ka soo baxay shirkaas ka soconaya magaalada Laascaanood 10 sano ay u dambeysay waa markii koowaad ee shirkan oo kale isugu yimaadaan isimada ee garaadyada ka soo jeeda deegaanada Laascaanood shirkaas oo ay ku midaysay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay barnaamijka dhinaca cafinta halka uu marayo wariyaha Xaawe Cabdikariin ayaa qodobkaas ino faahfaahinaysa Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa magaalada Dakar ee dalka Senegal kulan muhiim ah kula yeeshay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika Dr. Ekwueme Andasina iyo xubno ka tirsan bangiga Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi ayaa warbixin ka siiyay madaxweynaha bangiga xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha iyo kordhinta mashruucyada bangiga uu ka wado Soomaaliya Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka warbixiyay heerka uu marayo hanaanka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo horumar weyn dawladda federaalka Soomaaliya ka sameysay Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ku dhowdahay in laga cafiyo dhamaan deynta lagu leeyahay waqti dhow Wasiirka ayaa sidoo kale bangiga u sheegay in Soomaaliya marka deymaha laga cafiyo ay u baahan tahay mashruuc badan sida kordhinta daqliga gudaha isbeddelka cimilada shaqo abuurka iyo horumarinta nidaamka maamulka guud ee maaliyadda madaxweynaha bangiga horumarinta Afrika Dr. Ekwueme Andasina ayaa ku bogaadiyay dawladda federaalka Soomaaliya inay horumar weyn ka sameysay
barnaamijka deyn cafinta iyo dib u habaynta hanaanka dhaqaalaha dalka madaxweynaha bangiga horumarinta Afrika ayaa sheegay in bangiga uu garab taagan yahay Soomaaliya si ay ugu guuleysato arrimaha dib u habaynta iyo dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dhamaystirkiisu dhow yahay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud iyo madaxweynaha bangiga horumarinta Afrika ayaa sidoo kale ka wada hadlay mashaariicda iyo barnaamijyada horumarineed ee bangiga uu ka taageero Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in sidoo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ku taageeri doonaan mashaariicda dheeraadka ah ee dhaqaalaha bangiga ugu talagalay Soomaaliya ka baxsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kula la qaatay culimuudiinka dhawaan ka qaybgalay shirki ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo munaasabad casho sharaf ah ku maamusay culimadii shirki maalmihii la soo dhaafay ugu socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha dawladda. Culimadan oo shirki Muqdisho dhawaan ka qayb galay ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho ayaa munaasabad casho sharaf ah ku casuumay dhamaan culimadii ka qayb galay shirweynihii dhawaan ku soo gabagabay gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeen bugaadiyay culimada Soomaaliyeed go'aanka ay ka soo saareen ee ka dhanka ahaa dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii dhawaan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhawaan weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ay baaritaan ku samayn doonaan isla markaana dhibaatada ka soo gaartay ugu tacsiyay dhammaan ehelkooda iyo qaraabadooda. Dhanka kale culimada Soomaaliyeed oo dhankooda goobta ka hadashay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo amniga caasimada Muqdisho si meel ay u gaaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay bayaan ay ka soo saareen shirka dhawaan ku soo gabagabay gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Daalax Axmed Jaamac oo dhankiisa munaasabada soo xiray ayaa waxa culimada Soomaaliyeed ugu mahadceliyay doorka ay ka qaateen baraaruga iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalka xilligan guulo la taaban kara laga gaaray. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Daalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal ba'an ay ku jirto kooxda Al-Shabaab iyadoona howlgalo badan ka sameysay qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa maanta waxa ay daah fureen tartan loo qabtay halyeeyadii dalka soo maray. Wariyeena dhanka isboortiga Maxamed Ibraahim Biwa ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya. Halkan ku suganahay waa garoonka kubadda cagta Fuustalka ee Jirana Daud. Galabta garoonkan wuxuu martigelinayaa tartan aad u xiiso badan oo ay markaas iga hor imaanayaan halyeeyada hore ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Inta badanna waxaa hoggaamin doona afar halyeey oo halyeeyada kale ay ku dabafeeli doonaan, taasi oo sida boorka ku cadba ay hoggaamin doonaan. Afartan legend ayaa magacooda lagu ciyaari doonaa, sida macalin Muuse Scott Killer iyo sidoo kale Aadan Oor ayaana markaa kooxaha magacooda ay ku ciyaari doonaan, iyadoo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee daafurkiisa markaa ay si weyn kaga soo qayb galeen. Kusimaha gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Shiina ayaana markaa daafuray. Aad iyo aad ugu faraxsanahay qaybta ka soo qayb galo odayaasha soo maamula isboortiga Soomaaliya waqtiga uu bilowday kontameedii ilaa maanta waqtiga la joogo. Waa aabayaashii isboortiga, waa aabayaashii in lagu daydo ee muneeday. Horey ayaan waxaan u imidaa sabtidii hore meesha tan, waxaan galabta u imida tartankan inaan ka furo, inay isu yimaadaan. Markasta waxay u tahay dhiirigelin ciyaartoyda oo hadda soo kacaysa, waxay dhiirigelin u tahay iyaga laftooda. Waxaan rajaynaynaa in la sii badiyo, insha allah waxaan rajaynaynaa inaan helno klaab oo dadkaan isugu yimaadaan, inaan ka howlgalno ilaahay hadduu yiraahdo, si meel aan laysugu yimaado u jirto. Arrintaasaan ballan qaadaynaa. Waana mahadsantihiin galabtane, ma aha galab intaa laga hadli karo, sababtoo ah dadkii meesha jooga dad ma aha wax loo sheegi lahay, kuway wax sheegi lahay. Waana mahadsanyihiin, tartankuna waanu furanyahay. Sidoo kale qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee tartankan markaa loo qabtay ayaa iyana ka warbixiyay dareenkooda iyo sida markaa loogu shaqeeyay in laysku keeniyo. Halyeeyo muddo aad u fara badan kala maqnaa oo aad isugu hamuun qabay inay markaa ku kulmaan tartan kubadda cag oo sidaan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in tartankii odayaasha isboortiga halyeeyadii isboortiga qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in aan maanta halkan ay ka soo wada qaybgalaan halyeeyadii oo idil. Hadal badan ma hayno waqti,
وحن إذن لنا جولستا قلوين كتلفزيك أو كالدونة وحن لنا إذن كلا أنت وحصلنا لها مجرو قدومية حيلك بدأ عكتنا وقت بدنا نسي إسرعنا وحن لنا هاي أدي هذا أمها سنتهاي سوارتي قبيل ملاها من الله هاجر لكن صوماليا مركي الله عسي أيوة أسيرنا الله عوي سبورتيكا أجمير وحي واحد عسي وحو أهاي إن لنقضى بلشو صاحب أجمير سياد رادت وحن مانس إذن هم بليهينا لسكواسة رضا السابسو وحن لنا هاي وضل أن نقصوا عليسين وحبا لنا كبدل لنا إسبارتي قدو إلهي إلهي ترتن كان وحا لقود دافوري لبدا لجن كلا أدن أور يسودو كلا كيلر أيا قلبتا دافور كان نسيبو يشي إني مركا نقدان دافور كان ترتن كاليا يدا كبدا عكتا دل كان صوماليا محمد إبراهيم رايس تي في مقال هذا مقدش وهجاك دا وضيالي تاسي يعني كسو قو قبيني ناور كيني هبيني ما تكلا سعوتين تلفشن عالمي غاي رايس تي في وركان أنا قو عبد الرشيد سندير هذه السعوديين وركان وركي سحيقين تاكو كل منو داوود يا لوحنا ذيك قتك الناس سداسي نبتقليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.